degmada eel ee gobolka nugaal ee dalka Soomaaliya waxa waa degmo ay ku nool yihiin kalluumaysato badda ka soo jilaabta noocyada kala duwan ee kalluunka kuwaas oo qaar kood loo ibgeeyo magaalooyin ku yaala Puntland hadaba noocyada kalluunka uu kala baxo ee laga helo degmada eel waxa warbixin arintaas ka hadlaysay noo haya wariyaha VOA da Nuux Musabir Jeeb oo eel booqday waa subax hore oo aan booqday xeebta degmada eel ee gobolka nugaal oo dhacda badda India nolosha reer eel waxa ay ku tiirsan tahay inta badan dhanka kalluumaysiga xilliyada bad furanka degmada eel waxa subax kasta yimaada kalluun ay kala soo baxaan kalluumaysatada halkan ku dhaqan badda fog iyagoo marka dambana u iibgeeya suuqyada magaalooyinka waaweyn sida magaalada Garoowe kadib marka ay mariyaan nidaamka qaboojinta iyo qaadistiisa eel waxa ay caan ku tahay kalluun cadaha oo ah mid aysan inta badan dadku jecelayn iyagoo aan aqoon badan u lahayn faa'iidooyinka gaarka ah ee uu leeyahay kalluunkaasi reer eel oo arrimahaasi walaac ka muujiyey ayaa tilmaamay in kalluunka cad ee qareedka uu leeyahay faa'iidooyin badan oo dhanka caafimaadka ah axmed cabdi nuux waa bare iskuul sidoo kalena waa qabiir dhanka kalluunka waxa uu iga waramayaa kalluunka cad ee caanka ay ku yihiin mar aan kula kulmay degmada eel soo kalluunka oo dhan faa'iido u leeyahay misana kalluun qareedku aad iyo aad buu faa'iido wuxuu ugu sii leeyahay dumarka nugulka ah caruurta yaryar iyo ilmaha uurka ku jira intaba saddexdaas qolo ayaa ugu oo iyagu dadka u leeyahay u tabardaran baa maxaan ku irahdaa buu faa'iido u leeyahay koritaanka caruurta ayuu waxtaraa iyo dumarka maskaxdana waa koreeyada phosphorus baa laga helaa macdan baa laga helaa maskaxda kobcisa waxaan dhihi lahaa kalluun qareedku waa fiican yahay waa ka fiican yahay kalluun qareedka marka la fiirsho kalluunka kale waa ka fiican yahay wuxuu uga fiican yahay waa ka dhadhan wanaagsan yahay kalluunka nooca qareedka ayaa ku nool ama cuna cooska hoose iyo nooca ku dhex nool dhagaxa ee loo yaqaano lahodka waxaana laga helaa fitamiino badan sida ay tilmaamayaan khabiirada kalluunka kalluun qareedku wuxuu daaqaa xanta badda gunteeda ku jira saasay tahay misana gunta badda oo geedaha ah buu daaqaa laba nooc buu u daaqaa nooc wuxuu daaqaa geedaha caadiga ah oo baxa oo badda ka baxa noocna wuxuu daaqaa dhir yaryara oo ka baxda oo waxaa la yidhaahdaa coralska la yidhaahdo ama lahodka la yidhaha yararka ah bay daaqaaniin oo waxaasuu cunaa isaga laguma jilaabto oo laguma soo qabto hilib la suray maqaalin laguma soo qabto waxaa lagu soo qabtaa labada shelo isku legan cadka ku dhex jira oo lasoo bixiyo oo la suro dadka badankii ama suuqyada loo iibgeeyo maxay u doortaan kalluunka kale ee cas waxaa iga waramaya cabduqaadir maxamuud maxamed oo loo yaqaan kamas oo in ka badan 20 sano ku jiray ganacsiga iibinta kalluunka oo aan kula kulmay magaalada Garoowe midna waa hilib guudan yahay midna waa hilib cad yahay laakiin dadka waxay jecel yihiin oo macnaha waxa weeye aad ugu tiirsan yihiin kalluunka guduudan waxaa keenaya wanaag uu ka wanaagsan yahay kalluunka cad uguma tiirsana laakiin markii aan ku eedaa farqiga u dhexeeya kalluunka cad iyo kalluunka guduudan waxaa caafimaad badan kalluunka cad dadka ayaa sidoo kale tilmaama dhanka dhadhanka inay ku kala doortaan labada nooc reer eel iyagoo difaacaya kalluunka cad ayay sheegeen inuu dhanka dhadhanka ku fiican yahay kalluunka cad kalluunka kalluun qareedka la yidhaahdo isagu waa ka gaar maraq rasiina oo macaan buu leeyahay waxtarkiisuna waa ka dhegdheg badan yahay isticmaalka kalluunka ayaa aad ugu soo badanaya magaalooyinka waaweyn ee Puntland laakiin weli waxaa yar wax soo saarka kalluumaysatada si loo helo kalluun ku filan suuqyada magaalooyinka waaweyn xoolihii abaaraha ku dhacay xoolihii mataqaana waa iska yaryaraadeen roobkii wixii baa yaraaday laakiin baddu waa cudur weeyaan kheyraadkii baa ku jira waana maxaan ku irahdaa hilibka xoolaha uu ka fiican yahay boqolkiiba boqol wuxuuna uga fiican yahay hilibka xooluhu digestionka amase dheefshiidka caloosha waa ku dhib intii la doonaad kalluun cuni kadhaa laakiin intii la doona hilib ma cuni karti Nuux Muuse Birjeeb VOA Garoowe